وزيرك وحبرشادة دولة قبلات كاقل مدوغ ايام مقالادة دوس مرهي بي حرونتا دولة قبلات كاسي كده فري امتحانات كفصل كلابيو تبناد دي دوكسي كسري اي ديگان دا معامل كاسي قل مدوغ وزير محمد حاشر دوري اي ارضي دا قل مدوغ وفري سنة اي امتحان كشهاد ديگا اه دوكسي كسري او رجي قول اساقونا دانك كالاكوبو ريه اني موجيان دادال ديراد اه ايو تحذر بدن اسلامار كان ارضي دا او رجي ان نتيجينو ناكسان امتحان كاكينان وحان bogaadinaya dhamaan in ardada galmudug ee 12 ka barood ee galmudug kamida in maanta imtixaanka u fariisanaya imtixaankan waa ka yar duwan yahay ki fasalka 8aad maadaama annaga in aan uun leenahay inaan fududeyno ee wasaaradda waxbarashada dawladda ee federaalka ah ayaa in diyaarintiisa iyo mas'uuliyadiisa guud ee qaadaysay waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad guuleysataan inaad bal dadaal aad muujisaan in wixii aad barateen tartankoodu uu ka soo muuqdo dhamaan ardayda Soomaaliyeed ee aad qaybta ka tihiin inaad ka soo dhex muuqataan ayaan rajaynayaa hadii Ilaahay raaxdo waxaan u hambalyeynayaa mar kale oo aan ayagana guul aan u rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo waliba kuwa dawladda federaalka ee kala duwan ee martida noo ah insha Allah waxaan kala u mahadcelinaynaa wasaaradaha kale oo waxbarasho wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka oo ayagu ka qayb qaatay ilaalinta imtixaanka iyo waliba inay wasaaradda caafimaadku ayaduna ay nagu caawiyeen qalabkan oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida dhibaateeyay insha Allah guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad imtixaanka aad ku guuleysataan hadii Ilaahay raaxdo Galmudug ayaa kamid ah maamulada ka qayb galay imtixaanaadka qaran tan iyo markii wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya ay dib u bilaawday qaadista imtixaanaadka sanadkii aynu ka soo gudubnay 2014 Cumar Yuusuf Maxamed Radio Television City Muqdisho.